dalkaan ku difaacayna tan sharciyadan kaga shaqeynayna toban iyo siddeed qof aan anaba ma diidi karto dastuurkan waa ka shaqeynayna kan waa ka shaqeynayna saaxiibo badan oo isku dayay inay koor tagaan in dastuurka laga hortago waa duubnay waan haynaa waa 12 xildhibaan oo isoo horistaag isku dayay inay sameeyaan laakiin aqlabiyadda sida sharcigu yahay ayaa ku guuleysatay aqalka sare iyo golaha shacabka wuxuu ahaa ajendaha ansixinta habraaca wax ka beddelka dastuurka labada aqal waxaan maanta ay ku guuleysteen in ay ansixiyaan habraaca wax ka beddelka dastuurka waxaad ogtihiin dastuurkani inuu noqday brojecti muddo dheer soo socday maanta waxaan ku guuleysanay in albaabka loo furo dastuurka uu bilaawdo hanaanka dastuurka wax looga bedelayo waxaad ogtihiin saaxiibo badan oo isku dayay inay koor tagaan in dastuurka laga hortago waa duubnay waan haynaa waa 12 xildhibaan oo isoo horistaag isku dayay inay sameeyaan laakiin aqlabiyadda sida sharcigu yahay ayaa ku guuleysatay inay habraaca maanta meel mariso waana guul taariikhi ah waxaan arkayay qodobka 62aad ee dastuurka iyaga oo soo qaadanaya oo sheegaya mar walba inaysan labada gol isku imaan karin qodobkaas wuxuu tilmaamayaa guddiyada sidaas daraaddeed maanta beej cusub ayaa u furmay ummadda soomaaliyeed qodobada dastuurkana waa laga wada hadli doonaa habraacina waa noo furayaan bismillaahi raxmaani raxiim maanta waxaan ku faraxsanahay in habraaci dastuurka oo ansixinay aniga waxaan kimataa 8-10 qofood oo ansixisa dastuurka xildhibaana saaxiibadeena 18 qofood ee waxay isku dayaa inay maanta la horjoogsadaan annaga iyadoo soon tahay aanu dhaaranin kitaabka kariinku ku dhaaranin dadka iyo danka iyo dalka iyo diinta aan u shaqayno ma ahayn adoo xildhibaana inaada boos jaciixin inaad kursiga fadhiista meesha hotel maa waa baarlamaankii aan u dhaaran iyo shaqayno wixii xunna iska reebno maani mala keenaayo wow 14 foodna ma dhihi karta 181 waxaa ahay baarlamaanka golaha shacabka aqalka san wuxuu ahay 21 meeqaa kooranku ku nahay 18 foodna anaba ma diidi karto dastuurkan waa ka shaqaynaynaa kanna waa ka shaqaynaynaa 80 foodna dalka u fadhiisa maa hore u soconayna waxaana fawdada sameynayeen 12 xildhibaan 12 xildhibaan dalku u dabranaan maayo baarlamaanka looga joojinayo wuu ansaxmay ka shaqayntiisii hawshiisana waa la qabanayaa xildhibaanadii majoritiga baarlamaanka oo dhan baana ka shaqeeyey waana guul soo hoyatay ummadda soomaaliyeed waxaan leenahay saaxiibadeeda tirada yarle 12kaayo saaxiibaya raacso waxaa lagu kala baxaa cod aqlabiyadla ayaa laynagaga qaaday soomaaliya soomaali baale gacantaana dalkan ku difaacayna tanna sharciyadan kaga shaqaynayna waafi aan ku application casriga oo ka qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida SAN, SAHAL, FC Plus, xawaalad taaj, bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo ku suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo celin kartid. Waafi waxaa ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Waafi app kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaran joogta iyo qurbo joogta.